madaxweynaha wada tashiga beelaha xawaalde oo 14-kii cishey ugu dambeeyay ka socday magaalada Baladweyne isla markaana furmay 20-kii bishii September ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Baladweyne, waxaana shirka muddada uu socday ka qayb galay qurbajoog, aqoonyahanno iyo sidoo kale odayaal dhaqameed, haween iyo culimo u diin. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo qurbajoogta shirka ka qayb galay ayaa ka hadlay waxyaabihii ugu waaweynaa shirka looga hadlay. Maanta oo ay October tahay 4, waxaanu soo gabagabeynaynaa oo ay maanta ku eg tahay shirkii fayska koowaad, kii labaadna insha allahu odayaasha dhaqanka iyo ugaaska ayaa dib ka cilaamin doona. Wuxuunu noogu soo dhammaaday guul. Shirkaas wuxuu ahaa shir wada tashi oo ay danahooda uga wada hadlayeen beesha xawaadle oo dal iyo dibad iskaga timid. Marka waxaa la isla soo qaatay beelaha xawaadle meel kasta ay ka degan yihiin Soomaaliya, cid kasta oo ay la degan yihiin nabadgelyo iyo horumar iyo baraara iyo barwaaqo inay kula noolaadaan. Iyaguna ka qaasatan isu imaadka ay isu yimaadeen ay isu calool xaaraan, iscafiyaan horumarka gobolkan ay ku dhasheen oo hadda intii gobolkan ku dhalatay ay ku ballamaan, ay horumariyaan jidadka u dhisaan, isbitaalada u dhisaan, caafimaadka ay ku dadaalaan. Intaasaan ku soo gabagabeynaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa inaan cid ku dulminno qorsheheenna ma ahan. Ummadda xawaadle ayaa yacnigi danaha hoos ahaaneed iyo danaheeda ku dhaqanaysay shirkan, asna waa soo gabagaboobay. Waxaan kula noolaan doonaa ummadda diriska ah gacmo furan iyo walaalnimo iyo wada noolaasho. Sidaas baynu leenahay. Annagana waxaan leenahay waa idin ajiibnay, shirkiina waa noo furteen. Haddana waxaan idinka sugaynaa in aad noo xirtaan go'aanadana ma aragtay lasoo saaray aad noo ajiibtaan. Waqti kastana oo la cilaamiyo ama dan guud weyna timaadana diyaar baan u nahay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin golaha dhaqanka. Ugu dambeyn, shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyad, waxaana warbaahinta u akhriyey Cabdirasaaq Sheekh Maxamed oo ka mid ah dadkii ka qayb galay shirka. Shirweynaha wada tashiga beelweynta xawaadle warmurtiyeed 4 Oktoobar 2020 Baladweyne Soomaaliya. Shirweynaha wada tashiga beelweynta xawaadle oo socday muddo u dhaxaysa 20-kii ilaa 4 Oktoobar 2020 oo maanta ah laguna qabtay magaalada Baladweyne ayaa waxaa isugu yimid odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka iyo ganacsatada iyo aqoonyahanada. Falanqeynay dood dheer kadib, beelweynta xawaadle waxay isku raacday arrimahan soo socda. 1. Gobolka Hiiraan oo ka mid ahaa gobollada lagu aasaasay Jamhuuriyadda Soomaaliya welina halkiisa joogo, halka gobollada kale u qaybsameen 2 iyo wax ka badan, isla markaasan uusan helin xaqiiqda uu ku lahaa dalka. 2. Beelweynta xawaadle waxay waran walba soo dhaweynaysaa in laga heshii kala aragti duwanaanshaha ka dhex abuuran dadka walaalaha ah ee degan gobolka Hiiraan, waxayna fadinaysaa gogol nabadeed. 3. Beeshu waxay diidan tahay in dib loo burburiyo heshiiskii lagu dhisay dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida ku cad heshiiskii urur goboleedka IGAD 2016. Dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wareegtida ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha 20-kii bishii 8-aad 2020. 4. Inay wadahadal cusub la yeelato beelaha Hirshabeelle ee kala dhexeeya awood qaybsiga, oo ay ugu horreeyaan kuwa la dega Hiiraan shabeellada dhexe, si loo helo Hirshabeelle oo loo wada dhan yahay. 5. Inay beesha si buuxda uga hesho xuquuqda kaga maqan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dhammaan gobollada kale oo ay beesha degto. 6. Beeshi waxay dowladda ugu fadhisaa dhammaystirka dib u heshiisiinta labada gobol, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. 7. Shirkan wuxuu taageerayaa shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ay isugu yimaadeen waxgaradka, siyaasiyiinta, odayaasha iyo haweenka, taas ay aad ugu caddeeyeen in la ilaaliyo heshiiskii lagu dhashay Hirshabeelle oo ahaa in madaxweynaha Hirshabeelle ay leedahay beesha xawaadle. Caasimadana ay tahay Johor. Gentleman Agreement wuxuu la mid yahay 4.5
kaasoo ay ku dhisan tahay dowladda federaalka oo ah mid aan dastuur ahayn laguna dhaqmaayey ilaa iyo dowladdii carto. Gunaaneed, ugu dambeyntii waxaa la soo jeediyey maadaama uu shirka wejigiisa koowaad la soo gabagabeeyey maanta oo taariikhdu tahay 4 Oktoobar 2020 kadib markii la garowsaday dib u dhigistii howlihii doorashooyinkii Hirshabeelle waxay beesha weynta xawaale isku raacday in shirka wejigiisa labaad ay dib ka soo sheegi doonaan ugaaska odayaasha dhaqanka ee beelinta xawaale. Wabillaahi tawfiiq.